coldoon waxa la oran jiray awoogay qoyskayga oo dhan baa reer coldoon ayaa la yiraahdaa magacii markii Soomaali badan isbaranay waxa ay igu yeedheen coldoon ayay yaqaaniin inkastoo aniga la yiraahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon marka magaca coldoon awoogay waxa la sheegay yani in loogu bixiyay taariikh ahaan in loogu bixiyay coldoon colku waa qofka ciidanka iyo cid kaalmaysa raadinaya saanu fahmay marka magacaas waxa loogu bixiyay wanaag xagga wanaagsan baa loogu bixiyay looguma bixin colaad iyo xumaan iyo inuu colaad doonayo looguma bixin xaggii colaada looguma bixin sida aan u fahmay sida la iga sheekay taariikhdiisii waxaan markaa waxaan idhi magacii awowga ha faafo oo ha socdo maadaama isagii uu xaq igu leeyahay oo aan ka soo jeedo marka waxa weeye waxaan dareemayaa coldoon inaan nahay marka sifadii coldoon laftiisa ayaan dareemayaa in naftii coldoon igu jirto awoodii coldoon igu jirto marka waxaan ka fakaraa coldoon yani adigu waxa coldoon ayuha waxa laga yaabaa in adigoo kale sidaadoo kale dareenka ku jira waxaad rabtid ummadan inaad wax u sheegtid ummadan inaad ma ereygaad ku tiraadeen ay qaataan oo aad ummadan wax ka bedeshid coldoon yani biyaadii deegaankii ku hareereysna waxa laga yaabaa inuu isaguna sida la mid ah maadaama aan ka soo jeedo awoogay waxaan ku dhashay Buuhoodle ayaan ku dhashay meel miyi ayaan ku dhashay hospital kuma dhalan waxa la sheegay taariikhda aan dhashay inay ahayd 1980 sanad kadib ama 2 sano kadib waxa la keenay yaraantaydii Burco ay reerkii soo galeen halkaas ayaan ku barbaaray 1991 ayaa waxaan tagay dalka Yemen halkaas oo ay ehelkaygu ii kaxeeyeen walaalkay oo iga weyn ayaa maxay barbaariyay aabahay wuxuu dhintay anigoo 7 jir ah 1987 walaalkay baa barbaariyay walaalkay baa geeyay waxbarasho halkaas ayaan waxbarashadeedii dugsigii hoose dhexe sare jaamacad aan ku bartay Yemen ayaan ku bartay magaalada Burco ay waxaan ku soo laabtay 2003 intii aan joogay laba shaqo ugu muhiimsan mid waa macallinimo inaan macallin ahay oo dadka wax bara midina waxa weeye wariyanimo inaan maxay ka hawlgalo warbaahinta oo aan ilaa iyo hadda ka hawlgalo waan banaya bari ka maalin shaqada waan ka tagayaa laakiin waxaan silbal shaqadaadan iyo codkaagan yani meel fog gaaraya dadka ku anfac oo meel fog yani codkaagu ha gaarsiyo dadkan wax ku tar marka waxaan go'aansaday inaan shaqadan ka shaqeynayo dadka ku kaalmeeyo taas waa qodob labaad ayaa jiray magaaladii aan joogay waxaan noo iman jiray dad baan noo iman jiray masaakiin dad dan yara waxaan loolan jiray dadkan ha loo sheego dadka ha lagu soo bandhigo oo dadka ha loo sheego xaalkooda marka warbaahintii ila shaqeynaysay saaxiibaday ahaa meelihii ay ka shaqeynayeen ayaa ka joojiyay in dadka masaakiinta warbixino laga diyaariyo marka anigu laakiin ma joojin way yimaadaan wariyaashii oo dhan waxay u soo tilmaameen Cabdimaalik loo tago dadkii waa batay marka waxay noqotay inay dadkaasi aniga ay noqdeen inaan hawsha sii wado oo aan iraahdo ay igu dhiiri galiyaan inaan wanaaga ka sii shaqeeyo waxa kale isaguna markii aan shaqadii ay ballaaratay igu sii dhiiri galinayay markastaba markaan arko shaqooyinkii aan qabtay oo wax tar leh yani dad xanuunsanayay oo caafimaaday dad sabool ahaa oo dhergay dad meel ay seexdaan aan haysan oo guriye yeeshay ilaa hadda xukunkii laygu xukumay uma arkayn in laygu helay wax dambi oo aan ka galay dalka kaliya waxa weeye fariin walaaltinimo ayaan faafinayay oo ah inay Soomaalidu kalgacayl inay ay tahay Soomaalidu colaad kama dhaxayso iyagoo cadow ismaaha Soomaali waxa weeye way sicashahay cadowgoodu iyagu ma aha laakiin meel kale ayaa cadowga taasi micnaheedu ma aha inaan dalkayga ka soo horjeedo ama qarannimada ka soo horjeedo fariinta aan waday waa taas mid kale yani xorriyadda aan ilaahay siiyay aan ku dhashay ayaan sameynayay oo ah yani anigoo yani dalkayga ka soo jeeda ayaa waxaan xaq u leeyahay inaan magaalo kasta oo caalamka ka mid ah tago inaan dadka aan jecelahay farxadooda la soo dabaaldego inaan la joogi karo taasi micnaheedu ma aha inaan dalkayga ka soo horjeedo horta waxyaabaha marato waxa marka lagu xiro dadkii aadka kuugu qaaliga ahaa ayaad xasuusanaysaa yani dhibtoodan la dareemi jiray aniga dhibtaydaba waxay iga weyneed
يعني dareenka ay dareemayso hooyaday dareenka ay dareemayso xaaskaygu dareenka ilmahaygu dareemayo yani ayaa igu weynaa marka iyaga ma jeclaan inay murugoodaan dhibaatoodaan taydu waxa weeye anigu waxaan u arkay inaan u adkaysan karo oo haddii aan muddada sii socotona u adkaysan karo insha Allah laakiin iyaga ayaan maxay aad uga warqabay waxaan ku riyoon jiray inaan marun maxay inankayga iyo ehelkayga dhamaantood aan la kulmo waxaan dareemayay waxa igu jiray qalbigayga waxa ku jiray mar kastaba inaan la kulmi doono oo aan soo bixi doono waxaan filayaa aan isleeyahay waxaan doonayaa ama waxaan filayaa waxaan isleeyahay hal xasuusnaado inaan muddo dheer halisna u galay inaan aanan marnaba ka tanaasulin inaan Soomaalida walaaleeyo oo ay Soomaalidu maxay walaalo noqoto fariintaas laga yaabaa sanada kadib in maxay loo ogaado inay Soomaalidu maxay aan cadow isu ahayn sanada kadib maxay arrinka loo ogaado oo la yiraahdo Cabdimalik iyo walaaleyntiisii waxbay tartay ama sax bay ahayd imika dad badan maxay si khaldan bay fahansan yihiin oo waxa loo arkay inaan wax kala wado ma wado wax kale dalalkooda iyo deegaamadooda iyo maamulada Soomaalidu kama soo horjeedo kaliya waxa wada fariin jacayl inay dadku isjeclaadaan